wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo diinta iyo qafta iyo gudoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland masuuliyiin kale iyo culimaadiin ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xiriyay dowro dhinaca quraanka kariimka ah la xiriirta arday kala duwan oo gaarisa 120 arday kuwaas oo intii ay socotay bisha barakeysan ee Ramadaan ku jiray xarunta Kuwaitiga ee magaalada Hargeysa waxaan ardaydaasi ay ka kala socdeen oo ay isugu kala yimaadeen maraakiista iyo madrasadaha magaalooyinka Hargeysa Burco Boorama Ceyrigaabo iyo Jigjiga culuumta xifdiga Qur'aanka iyo waxyaabo kale oo badan ay ardaydaasi halkaas ku dhameysteen muddadii ay socotay bisha barakeysan ee Ramadaan waxana arrimahaas iyo sidii ay dawladdaasi ku bilaabatay faahfaahin ka bixiyay Ibrahim Hassan oo ahaa mas'uulka hormuudka ka ahaa dawladdaasi ardayda ka qayb qaadatay dawladda ee lagu furay waxay ahaayeen 120 arday waxa dawladda dhameystay maanta oo xafladda inala fadhiya 116 arday 4 arday ayaa macluur noqday qaarna xanuun u baxay qaarna hawshaasi wadi kari waay ardayda waxa ay ka kala yimaadeen 5 mandiqo ama 5 goobood ka kala yimaadeen magaalada Hargeysa oo dawladdu ka dhacaysay magaalada Jigjiga ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida magaalada Boorame Burco iyo Ceyrigaabo muddada kooban awgeed waxa ay hadana xaqiijiyeen hadafkii laga lahaa iyo ujeeddadii loo aasaasay dawladan ee loogu talagalay mid walba goobtiisii iyo goortiisii buu ku gabagabeeyay waxyaabaha dawladan qasoon waxaa ka mid ah faa'iidada ugu weyn ah koob inay salaada ardaydu ay jamac iyo jamaacad ku tukanayeen ku oogeyeen 5 waqtiga taraawixda tahajjudka muddadii ay joogeen dawladan laba in ay 25 ka maalmood ay daa'imeen laazimeen aqrinta adkaaru sabaaxi wal masaa maalin walba si fiican ay u akhriyeen in ay sameeyeen ama ay ka heleen meesha isboortiyo annashaad arriyaadi kala duwan inay ka heleen oo maanta ay la hoyanayaan iyagoo isboortiyo kala duwan yaqaana xaafidayna waliweetana waxyaabo fara badan inay dalxiisyo kala duwan ardada la geeyey sida inay booqdaan beeraha ku yaala mujamaca oo ay arkaan khudaarta iyo geedaha baxay noocyada ay kala yihiin inay arkaan sidoo kale in ay booqdaan xarunta iyo macadka farsamada gacanta iyagoo qaybtii biraha aluminiyamka sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Dr. Cabdiraxmaan Al-Muallimi maamulaha guud ee hay'adda ARC Maxamed Cabdulwahaab maamulaha xafiiska waxbarashada ee ARC iyo Dr. Maxamed Al-Rashid oo ka socday xafiiska waxbarashada hay'adda Al-Rahma ee Kuwait waxaa kale oo iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mid ah culimaadiinki Soomaaliland ee ka soo qayb galay munaasabada xiritaanka dawladdaasi iyagoo ardaydaasi u duceeyay isla markaasna ku bogaadiyay muddada gaaban ee ay Qur'aanka ku xafteen culumta kalena ku kala faa'iideysteen waxaa kale oo ay si weyn ugu mahadceliyeen dawladda Kuwait oo iyadu gacan weyn ka geysatay dawladani runtii Qur'aanka in awoodda la saaro oo la dadaalo waa arrin aad iyo aad u muhiim ah marka jamaca Kuwait aad iyo aad bay u dadaaleen jamacu bayna ad-da'wa wat-ta'lim wat-tazkiya waxaan halkan maqaati ka nahay yaani qaabkay u dadaaleen iyo sida ay u kulmiyeen Qur'aanka iyo cilmiga iyo tazkiyada iyo maaragta tarbiyatu nafs marka arrintaasi waa arrin in lagaga daydo mudan weeye runtii waxay nooga dhigan tahay fursad mar la arag ah fursa naadira wa thamina jiddan waxay nooga dhigan tahay fursad naadira oo aad u qaaliya oo mar la arag ah waanan bogaadinaynaa ardaydii warbixinta aanu ka helaynaana warbixin aad iyo aad u qiimo badan weeye saameyn waxay ku yeelatay cibaadadoodii saameyn waxay ku yeelatay qur'aankii ay akhrinayeen saameyn waxay ku yeelatay tarbiyadoodii xataa iyo qaabkii ay uga faa'iideysan lahaayeen bisha ramadaan waxaanan iloobaynin isdhexgalka ardayda ee ay ka yimaadeen guryahoogii ee arday kale oo meelo kale ka yimid ay dhexgaleen waxay ka faa'iideysanayaan iyadana khibrad iyo aqoon iyo dad barasho وطلبة والمعلمين حفظت كتاب الله وحملت كتاب الله عز وجل وطلبة الذين بفضل الله تبارك وتعالى اليوم يتمون هذه الدورة بجهد منهم وجهاد منهم بارك الله في الجميع وجزاكم الله خيرا wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska Dr. Buuxane iyo diinta iyo qofta Maxamed Haaji Aadan Cilmi iyo sidoo kale gudoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Cabdullaahi Daahir ayaa iyaguna halkaas ka hadlay waxana ay dawladda Kuwait uga mahadceliyeen dawladan iyo waxyaabaha kale ee ay gacan ka geysato ee khayriga ah Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaanu ka rajaynaynaa inuu barakeeyo ardayda majmaca quraanka ay xafideen Ilaahay ku anfaco
كان يلو إنه نقد كتاب كإلى هاي كي جنا أهرسلا رنتي والله جاهد لي قيمها حفتي كبراك كريم كلية هاي دل يرى دا شان يلا عتنك عشوا هل كان أي حرنت أو هاي كتاب كإلى هاي كحفيدة يي دروس تكلت دوان قارنة تربية دا تهاي قارنة هاي تهاي برشدة وحقبتك لقبان كرو وحن قبا قوب كغا حبون إن لغو نغادو مجمع الكويدي مجمع وحاكو نسيب بدانتهين وساردي أوقاف تنوين لجو تأيي علماء ديني ترتما بدان القرآن الكريم أبا لقبتي جوائز بدان با لبحيي لكن إذوك وحن نسيبو هشان هلك أكو حفيد السين قرآن كإلهي وأقوب كنتي أصميسان إن مدوين بدان لغو نغادو برتان waxay ugu tahay maalinta cilmi baa la bartaa ana maanta waxay la tahay cilmi weyn oo la qaatay dowradka cilmiga waa xeelad iyo garash walaalkaa haddu kaaga xariifsay waa laga qaata ma aan filay nooc aan sameyn karayo laakiin waa fursad dahabi ah anuu xadii lahaa sheekh maxamed meel ku qoro weyna fulinna tan oo kale anu waxa la dhacay ubadka inta leega inoo xareysan hadii aynu dalka ku wada xarinay goob badan oo kamida oo sida loo quraan ruugayo oo rabadaanka loo akhriyo de shafiicadi baa kana ku helinaaba xaqiiq weeyaan yaani sida loo akhriyo quraanka ubadka halka ku xareysan iyo jaaniska ku jira rabadaanka waa wax weyn oo runtii noo soo kordhay sanadkan sheekha aanu imido waxaan ku soo kordhiyay warbal ciidanka qaran kara sheekh al-Masih Cabdi Xanoo maqlayaan ciidanka qaran kara loo sameeyo tartan tahfiid quraana ha waayo uu nashriyay uu si fiican u faafay laakiin waxa naga maqan dadku ugu badnaa baa naga maqan qayb kamida in iyaguna soo galaan ilaahay idinkii ardada quruxda badan iyaga waxa ku filan sheekh maxamed rashaad sheekhi kuweyt naga la soo hadlay intuu yidhi baa naga filan haddii ku sifaysan yihiin inay yihiin ahlul quraan hum ahlullahi khaasatuhu inay yihiin yagii macallimiintoodba noqon karaan khayrukum man ta'allama alquraana wa 'allama in hada alquraana yahdi lillati hiya aqwam intaasa inaga filan waxana ayo runtii tusaaleeyo ah qofka 12 ka sanado 30 sanadood mootana ee aanu jirkiisu iyada xulin iyo bishaarooyinka Ilaahay ugu talagalay ee faraha badan ee la ino sheegay qofka kitaabka Ilaahay xambaara